وعلي قود لابي حسين مدحوينها الدولة ده هيرشب الله وبرتمها وقجرة حبنا كتر سلبادة قولة الدولة ده يا شعب محبه وقبي سودا وين تيسا او كو سودا ويي جوهر او عاصمة دوا هيرشب الله بربارتا قاشامن ورادة دالي يرادة يو رادة هاوينكا كدي سنقوبال كشابي اللادة دحي ايا قيبكا هاسو دوين تلو سميي مدحوين علي قود لابي حسين وحانا قوبتا ايكو صوبان ديجين شرب ايا عيارو آدو قروح بدن حلما شي قالو وحو كميد ياهي مدن ياشا بارلمان كهير شبال وحناو قيبكا هادتكي سو دوين ايهي مانتو بانو سو دوين اينا اصغو الگو سو دوين ايو قوليه اوكسو هوي دورشدي قران كا اوكالات هادن لايد اصغو اسو كيناي دوبالوذي كرامقلا يا انتي كرادي تسنايد وان مصلحي وان ميداي وان هقامي هلو لا القول لاوي هلو لا لو سو دوين هلو لا لو kagadal soo dhaweyn waxa uu kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee dawladda Hirshabeelle xubna ka tirsan labada gole ee dawladda waxaana ay wax ugu warameen xaaladii ugu dambeeyay ee caasimada intaas ka dibna waxa uu warbaahinta kula hadlay isla xarunta madaxtooyada waxaana uu ka sheekeyay shirki wada tashiga ee Muqdisho arrimaha la xiriira fatahaadaha ugu dambeeyna waxa uu baaq u diray dadku dagaalamay gobolka Hiiraan aad ayaad u mahadsantiin soo dhaweynta balaaran ee aad maanta noogu sameeyseen caasimada Jowhar waxaan gaar ahaan u mahadcelinayaa abaabulka wanaagsan ay sameeyeen maamulku gaar ahaan bahda waxbarashada qaabka ay uga qayb qaateen soo dhaweynta runta waxaan leeyahay mahadsantihiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadaalka ay bulshadu sameysay haday tahay fatahaadihi ubiga haday tahay amnigi dadaalka iyo isku duubnida ka muuqato bulsho weynta Hirshabeelle waxaan leeyahay waa mahadsantihiin halagu la sii dhawaado waa intaas oo lagu la sii dhawaado dadaalkiina runtu waa ka mahadcelinayaa isku duubnidiina sad wad ogsoontiiba maalmahan safar ayaan ku maqnay dalka dibadiisa iyo gudihiisa degmooyin ka mid ah state-kana booqashaan ku tagno degmada Cadale ay kamid tahay iyo warshiiq oo guudahan fiirinaynay ummada nolosheeda iyo amnigeeda ayaa horumarka guud sidoo yahay waxaan ugu dambeyn shir muhiim ah aan uga qayb galnay shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka haday aqalkii sare tahay haday golaha shacabka tahayba looga hadlayay habraacyadii si guul ayuuna ku soo dhamaaday shirka madasha wada tashiga qaranka waxaan ka soo baxay qodobo iyo habraacyo la isku waafaqay insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhameystiri doonaa anagana insha Allah hadii la raali ka noqdo wiiga soo socdo waxaan geli doonaa doorashada aqalka sare hadii la raali ka noqdo insha Allah waxaan rajaynaynaa doorasho ummada ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabeelle hadii la raali ka noqdo si xaq ah oo xalaal ah qof waliba ay ku qanacsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa haddii ilaahay raali ka noqdo waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhib ka dhacay deegaanka beledweyne iyo degmada beledweyne iyo meesha la yiraahdo tabxalley iyo u dhaxeeyo dad walaalaho diris aho wada dhashay dhib ka dhacay oo dad muhiim ah oo qaali ah lagu waayay waxaan leeyahay inta dhimatay ilaahay u naxariisto inta dhaawacantana allah caafiyaan leeyahay dadku waa walaal waa ahal waa diris meel la kala tigi maayo intay dhimata la naxariista intay dhaawacantana allah caafiye yaan dhibaato kaleentood ay dhicinoon dhiig lagu dhaqin dadku waa walaal qofti dhimato annagay naga dhimantay qofti dhaawacantana annagay naga dhaawacantay dadku waa walaal wixii dhaca way dhaceen ha laga xaajoodo dhibki dhacay yaan dhibaato kaleentood iyo dad kale oo qaali nagu ah aan lagu weynin waxaan ku talinayaa in dib u heshiisiin iyo wada hadal
arinta lagu dayo laga joojiyo gacan ka hadalka iyo wax dhibaatada iyo dhiiga daadi karo in laga waantoobana waa kula dardaarma dadkaas diyaar waxaan u nahay Hirshabeelle hadaan nahay insha Allah inaan gogosha ay ku walaaloobi lahaayeen dadkaas ku hadli lahaayeen inaan u dhignana diyaar ayaan u nahay waana rajaynaynaa iyaguna dad walaalahan meel kale tagayno Ilaahay meel uu ku wada nooleeyo waaye in ma aragtaya si degan ay u wajahan xaajadaas wixii la kala tabanayana fadhi in la isugu yimaado rajaynaynaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin maalmaha soo socda waxaa la filayaa in madaxweyne Cali Guudlaabe Xuseen uu soo saaro liiska xubnaha u tartamaya baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jawhar Cabdi Shakuur Shaashaa warbaahinta City waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.